tan kan yagu tigsan lo tawayo gediga toftan manta marinayno tofta toosan tuubiyahaan raacnay taariikh kor loo tamargashay noqotay tan kan yagu tigsan lo tawayo gediga toftan manta marinayno toosan tuubiyahaan raacnay taariikh kor loo tamargashay noqotay tallaabada aan qaadayno ninkii turun ture maagan dumaartida ku dhici doontaa taasina isweydiine tallaabada aan qaadayno ninkii turun ture maagan dumaartida ku dhici doontaa somali waa tabar yaru inta adan dib wayn karansan antara ku siiye waru timir laba ku jirta ninka tuhisan somali waa tabar yaru inta adan dib wayn karansan antara ku siiye waru timir laba ku jirta kaanu wada guuray tirtiray gumaysta aan taran goynay kan kale tilmaane ka tahaya taariikh kor loo tabargashay noqotay ta quruxsan tuurkaanu wada guuray tirtiray gumaysta aan taran goynay kan kale tilmaane ka tahaya taariikh kor loo tamargashay noqotay ninkii aan tixgelina bada waxay ka timid xafiiska mayeelka certificate of recognition and honor presented on the CA wayaan cabdi aada geystay contributionka iyo shaqada uu ka geystay kaalinta iyo kalkaalinta jaaliyadda soomaaliyeed inaanaanu turi doonin taasina ogeysiine ninkii aan tixgelina bada tagoobaa markaan qabanno inaanaanu turi doonin taasina ogeysiine ninka tuhisan soomaali waa tabar yaru inta adan dib wayn karansan antara ku siiye waruun timir laba ku jirta ninka tuhisan soomaali waa tabar yaru inta adan dib wayn karansan antara ku siiye waruun timir laba ku jirta